أقرح حدد بدن أي كودين تين كونا أي كودا وعمين أي وحاو كدا أي حرون أي لا ذا هاي قرمدي مذوبيه أو كودو قرون كاد يارا ذا هادن عدي مقادة مقدشو وركن وحينوفا فاهينا يوريها يقا أحمد يوسف سليمان sida ay toban qof ayaa ku dhimatay halka lix kalena uu dhaawac ka soo gaaray gaaray walxaha qarxay laga soo buuxiyay oo ku qarxay iridka hore ee hotel villa nabada oo aan sida uga fogeyn garoonka diyaaradaha ee aadan cade ee magaalada muqdisho halka oo fariisimo badan ay ku leeyihiin hay'ada badan oo hoos taga qaramada midoobay afayeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdikaamil Maane Shugri oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyay qaraxa iyo qasaaraha rasmiga uu geystay inaan faahfaahin ka bixino qaraxa dhacay maanta qaraxaasi maanta dhacay ka dhacay agagaarka airport-ka wuxuu ahaa qarax aan ka dignay oo aan u sheegnay laamaha amaanka ciidda qusaysay 23kii bisha Julaayo oo ahayd maalmo ka hor inuu sameesha soo marin baabuur track ah oo weyn waxa uu soo intii inuu ahaa baabuurka noocan loo yaqaan UD ama dhaynaha dadka ay dhahaan baabuurkaasi wuxuu sameeyay ciidankii meesha heeganka ugu jiray wuxuu ku soo gudbay xoog ayuu damceen ku soo gudbo maadaama digniin hore ay qabeen inay joojiyaan ay damceen uu ka dhaga adeegay uu soo gudbay baabuur ayuu dul maray kadibna wuxuu ku qarxay sida aragteenba meel u dhaxayso intii u dhaxaysa labada geed albaabkii laga galo airport-ka dadka ku dhintay meeshaasi ilaa haatan oo ay soo kordhay markii hore waxaan soo gaadhay saalnahay hadda cadadka ugu dambeeyaan hayno waa 13 qof dhaawacuna wuxuu gaarayaa ilaa iyo 6 asoo gudbay ayaan ogeyn waxa hadan soo gaaro intaas ka badan waan ognahayna ma is jiraan geesta kale afayeenka ayaa sheegay in marka ay dhacaan qaraxyo ama arimo amni aysan ka hadli karin cid aan ahayn wasaaradda amniga markii sidaan oo kale dhacdo ay u dhacdo midiyuhu waxaan rabnaa waxa la hadlaayo wasaaradda la hadli doonto iyo amniga ayaa la hadli doona cid kale oo ay ka qaadanayaan wixii maanta ka dambeeyo ma ay jiraan inay ka hadlaan waxyaabo amni ah inay ka hadlaan ma la ogolo wasaaraddu ma ay ogolo in cid kale ay ka hadasho ay warbixin ay ka bixiso wixii amni ah wasaaradda ka hadlayso Axmed Yuusuf Suleyman Somali Journal Muqdisho